halkani waa BBC oo aad ka dhageysataan muujadaha gaagaaban ee fumada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay bbc.somali.com. kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada ee nagala xidhiidha saacadda afrikada bari waa 7:00 subaxnimo 10 December 2018. qodobada aad barnaamijkan ku maqli doontaan waxaa ka mid a shirweynaha wadamada G20 oo ka furmay dalka Argentina xilli ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan oo ku saabsan caalamka. dunida oo maanta laga xusayo maalinta cudurka idiska, haddaba faquuq ceenki ayay la kulmaan dadka la nool cudurkan ee ku sugan Soomaaliya. marka horese gurigii baa layga saaray, waxaa laygu yiri naagta gurigaa ka karayseen waxay qabtaa HIV. gurigii markii layga saaray baan anigu haadkeed waaye layga dhigay dabadeed, waad haddana marba xaafad baan deg jiray, marba xaafada laygu bartamaatu kale. waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in si rasmi ah loo joojiyey alaabii loona sameeyey xabad joojin, qodobka labaad in la kala dirayo saliisyaaskii ka soo horjeeday heshiis xabad joojin ah oo la dhex dhigaya beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Balanbale. xubnaha ugu sarsareeya jabhada UNLF oo maanta markii ugu horreysay muddo 20 sano ka badan lagu wado inay gaaraan Addis Ababa. soo saaraha barnaamijka waa Cabdiqaadir Yuusuf, anigu Axmed Badar ayaa la socodsiin doona isla Cabdiqaadir Yuusuf iyo warkii dunida. mahadsanid Badar. hogaamiyaasha dunida ayaa furitaanka kulankooda G20ga ku bilaabay khilaaf iyo is-afgaranwaa, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in shirkan ka dhacayo dalka Argentina uu ku guuldareysto inuu ka soo baxo heshiiska madambays ah. is-afgaranwaaga ayaa waxaa ugu badan mowduucyada sida isbeddelka cimilada, arrimaha dilkii khashoqji iyo ganacsiga. wasiir kale oo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa iska casilay shaqadiisa arrimo la xiriira heshiiska ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub ee ra-iisul wasaaraha waddanka Theresa May kala wada xaajootay midowga Yurub. Sam Gima waa wasiirkii 7-aad ee iscasilay tan iyo markii Mrs. May ee daaha ka qaaday heshiiska qabyo qoraalka ee looga baxayo midowga Yurub. waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegaysa in sanad dheeraad ah ay ciidamadooda sii joogi doonaan xuduudda u dhexaysa Mexico iyo Mareykanka. cabsida laga qabo inay sare u sii kacaan qulqulka muhaajiriinta ayaa keentay in lagu daro muddadaasi. ugu dambeyntiina, askari ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa u goostay dalka Koonfurta Kuuriya. askarigan oo aan la shaacin ayaa la arkayay isagoo u gudbaya dhanka bariga ee waddanka. taliyaha milatariga Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in saraakiisha ay qorsheynayaan inay baaritaan ku sameeyaan qaabkii uu askarigan ku soo galay dalka. warkiina waa naga intaa, aan dib kugu celiyo Axmed Badar iyo qaybaha kale ee barnaamijka. Cabdiqaadir Yuusuf iyo warkii dunida ayaa dhegeysanayseen u diyaargarowba qaybaha idaacadda inooga hadlay. ku bilaabay sida warka waa ku maqlayseen hogaamiyaasha wadamada G20 ayaa waxa uu kulankoodi ka furmay dalkaasi Argentin. arrimo badan ayaa markaasi ay isku khilaafsan yihiin hogaamiyaashani, kuwaasi oo halis ku ah in markaasi ay heshiis ka gaaraan in lagu guuldareysto heshiis laga gaaro arrimahaasi ay isku hayaan. arrimaha isku haya waxaa ka mid a sida isbeddelka cimilada oo Mareykanka horey ay sheegeen dhankooda in ay markaasi uga baxeen. warka ay BBC ka qortay waxaa inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf. madaxda ayaa waxay aad ugu kala qaybsameen mowduucyada isbeddelka cimilada, ganacsiga iyo dilkii loo geystay wariye Khashoqji. G20 waxaa ku buhubay ilaa 19 dal oo ah kuwa ku hormaray dhanka warshadaha iyo midowga Yurub. kulanka wadamadan ayaa waxaa la bilaabay sanadkii 2008, waxayna xubnaha ka tirsan fursad u siinaysaa inay ku xalliyaan arrimaha siyaasadda ee ugu waaweyn ee markaasi taagan. amniga magaalada Buenos Aires oo uu shirka ka dhacayo ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo maalintii Jimca ahaydna laga dhigay maalin fasax ah, waxaana la xiray dhammaan ganacsiyada waaweyn ee magaalada. dibadbaxyaal ka caraysan lacagta lagu kharashgareeyey shirka ayaa isugu soo baxay bannaanka goobta uu shirka ka dhacayo. dhanka kalena Mareykanka iyo Shiinaha oo ka wada tirsan G20-ga ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal ganacsi oo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Shiinaha ayaa markii ugu horreysay kulmi doona tan iyo markii canshuuraha lagu kordhiyey badeecadaha isaga kala goosha labada dal. Mareykanka ayaa Shiinaha ku eedeeyay in ganacsigiisa uusan ahayn mid cadaaladda ku salaysan, halka Shiinuhuna uu Mareykanka ku eedeynayo inuu isku dayo inuu xakameeyo kobaca dhaqaalihiisa ku salaysan sharciga.
kahor kulanka cashada ee labada madaxweyne iyo Mr. Trump sheegay inay wanaagsanaan lahayd inay heshiiska gaaraan khilaafka ganacsiga ee labada dal. Abdulqadir Adeyu Mahsinhay ilaa 20 xubnood oo sare oo ka tirsan ururka UNLF oo hoggaaminaya gudoomiyaha ururkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Safarka mas-uuliyiinta sare ee UNLF ayaa imanaya xilli toddobaadkii aanu soo dhaafnay magaalada Jigjiga laga dejiyay ciidamo UNLF ah oo saldhigood ahaan jiray dalkaasi la tiraya kadib heshiis ay dowladda ururkaasi la saxiideen. Haddaba si faahfaahin dheeraad ah uga ogaanaya waxaan goorno khadka taleefanka kula xiriiray wariyaha BBC-da ee Jigjiga Cabdi Naasir Sheekh Maxamed Xikam. Axmedow Admiral Maxamed Cumar Cusmaan oo ah gudoomiyaha jabhada UNLF ayaa 5 subaxnimo kasoo degi doona degida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Soo dhaweyntiisana meelo badan ayaa la isaga yimid. Waxaa la qiyaasayaa dad 60,000 ka badan oo intooda badan u badan dhalinyarada qeyra loo yaqaana ee deegaanka Oromo ee ka tirsan inay soo dhaweyn doonaan, iyo waxaa ruuxi Soomaali ah ee magaalada Addis Ababa joogay. Sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaalida ee dowladda Kenya ku jirtay iyo xildhibaanadooda qaar ka mid ah ayaa iyaguna soo dhaweyn doona. Dowladdeenka Soomaalidu iyagu shalay bayba naga carraabeen madaxweynahoodii iyo mas-uuliyiin badan iyo weliba odayaal dhaqameedka. Marka halkaas ayaa saaka saas lagu soo hoyn doonaa admiraalka iyo waftigu hogaaminayo. Xikmo yaa lagu wadaa inay la kulmaan madaxdani intay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa? Waxaa laga yaabaa inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed 5 saac markay yimaadaan. Waxaa loo galbin doonaa hoteelka Sheraton ama Hilton midkood, halkaas oo dadi ku leeyihiin. Waxay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed berri oo axadaana waxay usoo bixi doonaan magaalada Jigjiga. Xikam ayuu ahaa khadka taleefanka ugu waramay halkaad nagala socotaana walaantaa ku Soomaaliga ee BBC-da. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Wagaag heshiis xabad joojin hordhac ah ayaa laga gaaray xiisadda bartamihii bishii la soo dhaafay sababtay dhimashada 4 qof degmada Balanbale. Heshiiskani oo ay garwadeen ka ahaayeen guddiga xasilinta iyo nabadaynta ee maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu golleeyay sidii lagu soo afjari lahaa xasaradaha dibka halkaasina uusan u soo laabanin mar dambe. Labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen dhowr qodob oo muhiim ah si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo deganaashiyaha deegaankaasi. Haddaba si faahfaahin dheeraad aan uga ogaano qodobada lagu heshiiyey, waxaa khadka taleefankan kula xiriirnay Axmed Caafi oo kamid ah guddiga xasilinta iyo nabadgelyada ee Galmudug. Waxa uu waramay wariyaha BBC-da Bashiir Maxamed Caato. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in si rasmi ah loo joojiyey calaabii loona sameeyey xabad joojin. Qodobka labaad, in la kala dirayo saliisyaadkii kasoo horjeeday. Qodobka saddexaad, muddo 10 bil gudaheed ah in lagu qabanayo shirweyne dib u heshiineed oo lagu keenayo labada beelood laguna soo afjarayo calaabda si rasmi ah. Iyo qodobka kaloo ah in inta muddada 10 bil ah lagu jiro laga shaqaynayo deegaankii abaadu ay ka dhacday loona xilsaaray guddiga xasilinta Galmudug iyo ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo dalmudug. Dhinacyadii marka diritu ay dhex martay ma ogolaadeen heshiiskan? Labada beelood mooy ogolaadeen. Waxaa u hadlay labada ugaas ee labada beelood, ugaas Axmed iyo ugaas Xasan, wayna soo dhaweeyeen qodobadaas horumaca ee lagu heshiiyey. Idinku marka ka guddi ahaan doorkiina ku aadan xalinta colaadani maxay ahayd? Waa aniga doorka anagu waxaa weeye, marka koowaad in aan shirka fudayno, marka labaad in aan hadno waa wixii heshiiskan uu nooga baahan yahay aan u samayno, marka saddexaad ciidamada federaalka oo ka howlgalayo meesha in aan dhiiro gelino, iyo waxyaalaha ka baxsan itaalka dadka deegaanka oo aysan awoodda u lahayn ee shirku u baahan yahay in aan kaalin weyn ka geysano. Aanan xaqiijinno in aan miiska soo saarno oo aan kala shaqayno dadka deegaanka hab lagu heli karo nabad waarta oo aysan colaadani mardana kusoo noqonin ama lagu hortegi karo colaad kasta oo suurtagal ama soo dhaco. Dadkii deegaanka arrintan marka sidee bay u arkaan? Aad bay noo soo dhaweeyeen. Guddiga xasilintu hal sano ka shaqaynaya deegaankan wuxuu horey usoo nabadeeyey dacwadu deegaanka Xanan Buure, Daalkacyo iyo meelo kale fara badan. Haddana aagga Balanbale iyo Gurceel ayuu xasilinayaa. Dadku guddiga awalbay horey u kalsoonaayeen waana yaqaaneen, haddana way soo dhaweeyeen. Mana ahan keliya guddiga, dhammaan qaybaha bulshada oo kala duwan ayaa arrintani ka shaqeeyey oo waa dadaal loo dhanyahay oo laga midaysanyahay. Mar haddii sidaa seegtayba la heshiiyey, yaa damaanad qaadaya dhaqangelinta heshiiskan? Heshiiskan dhaqangelintiisa waxaa iska kaashan doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo guddiga xasilinta iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Waxaana la rabaa in loo sameeyo hannaan suura gelinayo nabad waarta in ay ka jirto deegaanka Balanbale iyo Gurceel, taasoo macnaheedu uu yahay in dhammaan
istaajiyo kaabayaasha amniga oo ay ka mid tahay ciidamada joogta iyo in loo sameeyo waxa sameeyay cadaaladdu ay ku hirgelinayso. Waxaan ognahay in culadan ee salka ku hayso aano marka mustaqbalka maxaa lagu xaqiijinayaa intan oo kale aysan dhicin? Waxaa lagu xaqiijinayaa saddex marxalad baan sameynay. Marxaladda koowaad waa midda maanta dhacday oo waxba joojin. Marxaladda labaadna waxaa xuquuqdoodii la kala siinayaa beelaha uu dagaal ku dhex maray oo dadka kala qaba. marxalad saddexaadna waxaa weeye waxaa la sameynayaa qaab lagu heli karo nabad waarta oo damaanad qaadaya inaysan coraadani soo noqonin ama laga hortago. kaasi waxa uu ahaa axmed caafi oo ka mid a guddiga xasilinta iyo nabadgelyada galmudug oo u warramayay bashiir maxamed caato dhegeystayaasha facebook kasoo dhiibtay qodobkana waxaa ka mid a maxamed cawil axmed oo jooga magaalada boosaaso beelaha walaalaha ee balanballe heshiiska la dhexdhigay aad ayaan usoo dhoweynaya ayuu leeyahay waana wax lagu farxo heshiiskaasi waxaana oran lahaa waa in la joojiyaa dagaalka la wado ayuu leeyahay dhegeystaha kale waa cabdicaziis maxamuud cabaas oo jooga magaalada mombaasa runtii heshiiska xabad joojinta la sameeyey ee laga sameeyey balanballe aad ayaan usoo dhoweynaya ayuu leeyahay dhegeystayaashaasi way mahadsan yihiin. waxaa maanta guud ahaan dunida laga xusayaa maalinta cudurka aidiska. dhowr dal oo ka tirsan qaaradda afrika ayaa wada dadaallo ay ku xakameynayaan cudurkani oo ay doonayaan inay hoos ugu dhigaan marka la gaaro 2020. waxaa wadamadan hormuud u ah dalka namibia oo 5 sano ee lasoo dhaafay cudurkaasi hoos loo dhigay kiisaskiisa 50% taasi oo calaamad muujinaysa in cudurkani la xakameeyey. wariyaha b b c da namsa maseko ayaa u safartay waqooyiga namibia halkaasi oo warbixintan ay anooga soo dirtay fardoose maxamed cilme ayaa soo jeedinaysa. waxaan booqasho ugu imid lukas angula iyo matilda ibandula waa lamaano ku nool halkan magaalada ifululuko waxa ayna haystaan 7 caruur ah. matilda ayaa ogaatay inay qabto xanuunka h i v-ga 10 sano ka hor. tan iyo xilligaasina waxaa isku dayaysay inay ku qanciso saygeeda inuu isbaaro. mar walba aan kusoo hadal qaado saygeyga inaan iska baarno caabuqa h i v-ga waan isdagaali jirnay oo iga diidi jiray inuu idhegaysto. taasi ayaana sababtay inaan dariskeenna ka codsado inay arrintan soo dhexgalaan. aad bay u adkayd balse qasab ayay ahayd inaan samayno. waaxda barta caafimaadka lamaanayaasha ayaa muhiim u ah ololaha la dagaalanka aidiska ee dalka namibia. markii uu qof iska baaro h i v-ga saraakiisha caafimaadka ayaa talo ku siiso in lamaanayaashoodu ay sidoo kale isbaaraan. saraakiil ka socota hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa ka hortanka h i v-ga si weynna u caawiso bulshada halkan ayaa waxa ay ku labisan yihiin dhar isku eg oo ah surwaalo madmadow iyo funaanado cadcad. waana kuwa si aad ah loo ixtiraamo oo waxa ay dadka kala hadlaan in ay iska baaraan aidiska iyaga oo si deg deg ah ugu diraya xarunta caafimaad ee ugu dhow haddii qofka laga helo xanuunkan. mid ka mid ah saraakiisha caafimaadka ayaa haatan soo booqday ruut nashindango oo la nool h i v-ga ahna hooyo haysato 2 caruura oo mataano ah. saygeeda harfi davis ayaa ogolaaday in laga baaro caabuqa h i v-ga. sargaalkan ayaa baaritaan horudhac ah iyo la talin waxa uu siinayaa bukaankan. natiijada baaritaanka ayaa qaadanaysa ilaa 15 daqiiqo. mer davis waa laga waayey xanuunkan balse waxaa loo diray isbitaal si uu u qaato dawooyinka yareeyo halista ah in qofku uu ka qaado xanuunkan lamaanihiisa. isbitaalka oshakati waa kan ugu weyn gobolkan oshana ee waqooyiga dalka namibia waana halka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka waddankan. doctor josephine augustinas waxa ay sharaxaysaa sida xaalku uu u liitay 2 sano ka hor. 10 ilaa 15 sano ka hor xaaladdu way xumayd sababtoo ah heerka dhimashadu uu sarreeyey, balse hadda dhimashada la xiriirta aidiska xitaa kuma jirto 10-ka ugu sarreeya ee cudurrada sababa geerida ee dalkeenna. waxaan oran karaa horumar weyn ayaan ka gaarnay tan. balse dagaalka ka dhanka ah aidiska ayaa horseedaya natiijo wax ku ool ah. 77% dadka waaweyn ee la nool xanuunkan ayay u suuro gashay inay hoos u dhigaan caabuqa cudurkan iyagoo isticmaala habka daweynta h i v-ga taasi oo ka sara martay heerkii ay hiigsanaysay hay-adda qaramada midoobe ee ka hortaga xanuunkan.
geedkan hoostiisa oo ku yaalo meel aan ka fogeyn tuuladan ayaa kooxdan fanaaniinta ah aysan isugu imaan oo kaliya inay ku raaxaystaan muusikooda balse waxa ay isugu yimaadeen inay isku taageeraan caadiyan waxa ay safraan 20 kilometer si ay u tagaan isbitaalka si ay u soo qaataan dawooyinkooda balse haatan hal qof oo kamid ah ayaa u doona dawooyinka si ay u dhimaan qarashka ka baxa saxmadna aysan uga dhigin goobaha caafimaadka Paul Balishabo waa hoggaamiyaha kooxdan oo ndajja ku kangutu koshopala kooxaha wax caawiye aad bay caawiyeen markii hore waxa la dagaalamay in fayraska uu soo rito sababtoo ah dawooyinkii la qoray ma aanan qaadanayn maadaama aysan jirin cid caawinaysa balse hadda waxaan dawo soo qaadaa qof walba Namibia wali guul kama gaarin dagaalkan balse sheekooyinka la tabiyay ayaa ka dhigan inay jiraan sababo wanaagsan oo dalku ugu dabaaldego maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka Fardus way maxsantahay warbixintaasina la socodsiinaysa hadaba waxyaabaha maalintan ee xuska cudurka AIDS-ka laga wacyigeliyay dadka waxaa kamid ah in dadka qaba cudurkani aan la faquuqin Soomaaliya dadka la nool cudurkani waxay la kulmaan faquuq iyo takoor gabadhan ay ogarow ku nool isla markaasna magaceeda aan qarinna ayaa waxay kamid tahay dadka faquuqa la kulmay wiyaha wariye Axmed Awil Jaamac ayay ugu garowey ugu warantay markii ugu horeysay la iga helay waxa Ethiopia markii la qaaday la baaray waxa la iga helay xanuunka HIV-da waxa la sheegayna inay jeesi qaba waxa la iga horeeyay maama tahay haa waa la wareystay markii la wareystay xanuunka HIV-ga waxa ma ka taqaanaa counselista la ii sameeyay xanuunkaas waxa laga helay daawadiisa way jirtaa cidii ku faquuqda anaga ku garab joognaa anaga sida ku sameeyneyna waa lii dhiisi kaliisan daawadeeda u qaata waan ogolaaday waxa ku soo laabtay halkan ku noola magaalada warkayga soo horreeyay markii hore guriga baa laga saaray waxa lagu yiri naagta guriga ka kareysteen waxay qabtaa JC guriga markii laga saaray baan anigu haadkeed waayay laga dhigay dawadeeda waadu hadana mar baxaasad baan dad jiray mar baxaafta lay ku bartamay ta qale qabeyga indhaha waan xiran jiray dad kale maan hadli jiray laakiin kaliya waxaan ku dhiiraday inaan noolaado sababtoo ah ilma hadaan ilma leeyahay ilmahayga sayna caqabado la soo darsin oo ay wax ii bartaan oo hadda hadda saacadeeda noqotay iyo iska baraan hadda waa hal gabadh baan dhalay waa gartay gabadha ka warhayada gabadha waa naga bal dadka maxaad kala kulmi jirtay hadda sida maxaad kala kulantaa xilliyadii xanuunka laga helay xilliyadii caqabado xun baan kala kulmi jiray hadda waxaan kala kulmi jiray tiranka waxa ka gatay inaan waxba laga gadan aniga dartay u xidhmo businesskaas oo la yiraahdo naftii eriska qabtay baasaa wax ka gadatay halkaa martay dadkan la rafiiqo la goyn jiray intay naxla daawada meeshaan ka qaatay qala xitaa shaqaalaha caafimaadka qaarkood baa istigmada qabay meel kale aday xaruntay in la daaweyn jirbo hadda imika intan daawada qaateen isku ogahay sanadka dhamaanaya ay isteed hadda aniga dadkii ma kaanu joojin waayeen banaanka isku soo istaageen ba shaqaalaha ku biiray caqabado way iska jiraan kolay hadda inta badan waxaad moodaa waxoogaa istigmada inay yaraan maadaaba aad shaqaalaha xaqiiqda ka tahay dadkayga waan u shaqeeyaa bilwada la nool xanuunka jirsiga isbitaalka roo ka wadaa marka dad kale oo xanuun kala nool oo kugu sir qasbada ma jiraan oo haa xog buuxa oo dhawaan shaqaale baan xaruntii baa jooga xog badan baan hayaa xataa qadduu qofku dhibo sifir qadada laga tisnaqdo heba halkaas uu midow isbaaray anaga xogtiisa ma faafin karno dad kale nool baan xaq daawadooda baan siiyaa wacyigelin baan sameeyaa ka taag daran sideeda kale waa dhibaatada anay damaqday soo martay si gaar ah ay taabad ka daawada soo doono waayo waan wacyigeliyaa xitaa waxa jira qaar iyaga markii boostif noqdeen shaqadii laga soo ceyriyay ugu soo dacwooda xaq qol aadamaha la tago si aan xuquuqdooda u helaan qaar shaqadii waa lagu celiyo hana laga ogolaado qaarna haddana beer xanuun baa laga helay xiliir beer xanuun bay qabaan laakiin mushaarada waxoogaa waa la siinayaa waxay ku noolaadaan banaanka laakiin aan laga jago wixii kula yaabnaa hadda intaad xanuunka la nooleed oo aad kala kulantay bulshada dhexdeeda oo faquuqda maxay ahaayeen ma xusuustaa haa wixii ugu yaabnaa waxay kiisas ayaa badan kiisba kiisbu ka daran yahay kiiska horta ugu yaabnaa waxaa reer dhana familiyaba ilmihii u yaraa positive ka noqda odayday gabar hore u dhintay bay saantay igu tiri ilmantaydu waa tan bay tiri waa shinjir dadka kalaneedkooda waaweyn yihiin say positive noqoteys xanuunku baan ku uri xanuunkuma gudbo anagalana baadh waa la wada baadhay tasti baa loo sameeyey reerkii haddana markii way naga tagan tasti labaada sameey waxa jirta xilli uu jirku ku qarsoonay xanuunka saddexda bilood la ilaaday daaqada qarsoon saddexda bilood ee kala markay u gaadhaan la baaray negative soo noqday ilmeena waa la baaray positive markaa weera ma dhici karto ma qaabilayn anaga iban dagaal naga soo qaadeen taayirkii ilaa ilmiga ilbahayaga ku sameeyay anagoo dhan u wada negative baan anaga waxaan dhaqan iyo hidda uma leenaan ku nooga yimid
هذا المهم مركز سكر عليه كل الله خير هم كيد جناين مجال ذي كل الله عين بيجيب نقص عليهن المهم كبرد كبرد كم ذا أيها الدواء ذا وقاد أديك قرهان وخلاص وكل ما ها أنا هو يشتى وحي لفه قرابة إذا خلينا يقول غيبة بريان إنا قف كذا وأنا أكتر كان هو إنا تلية تصالح قبل اللي يوديني إنا قبل يا هاي أنا هاي ود كل وقود يدي يعني قبل اللي يقرين أو لو أنا شرحة عنا طيلة يرمر مر نهوا إذا ساعة كمان نالين كبرد أيه يرى مركز حمل ميسة سنين ترى هو يا مركز نتى هو في عملي جينا كلو waxay igu raahoyay saaka ma noole ku hayo adiga qurux badan marka inantay imtixaanka eelka martaba igu tiri hooyoy waxa raba iskuul intaas oo dollar lagu dhinto qaali inaa digis xaaladaydi waan la fariistay waxa arkay inay dad ka diday noqotay wax ila fahmi kar xaaladaydi waan u sheegay inaan awoodi karin iskuulkaas inaan intaaba dhulka iyada u joogay maanta la caqabadaha iga soo maray wixii dhamaan uga sheekeyay alxamdulillaah inantay way la qaadatay iskuulkaana deeyay waxa loogu dhigaa hadda waxa igu tiriyay sheekh hadii hooyoy dad kale ku caayaan ana ka celinaya daawada taaso oo dawad maxay tahay dawad ama kulay waxay iga feerska iga xireysa hooyan ku ahaanaya saacad ka dhisa wana qurux badan aan ku shaqeyn karaya waxay igu tiri hooyo waan ku soo qaadaya dawad taasi waxa ahayd gabadh la nool cudurka AIDS-ka oo garow ugu warameysay wariye axmed awl jaamac halka naga socotaan walaanta afka soomaaliga ee BBC-da ka qayb gal barnaamijyada laanta af soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxay tahay text message telefoonka nambarkiisu yahay 44 7 8 6 2 0 kadiiba waxay kula tahay BBC Somali imikana talyaaniga dawladda talyaaniga ayaa waxay meel marisay sharci cusub oo ku saabsan amaanka iyo muhaajiriinta sharcigan oo si weyn loo dhaleeciyay ayay dawladda uga goleedahay sidii ay ku soo abjari lahayd sharciga deganaashiha labada sano ay ku bixin jirtay dhanka binaadanimada sidoo kalena sharcigan waxa uu ogolaanayaa inay sharciga caalamiga ah kala laabtaan dadka loo arko inay khatar ku yihiin bulshada arintan ayaa waxa walaac ka muujiyay adda qaramada midoobo qabilsan qaxootiga iyo nashiyaartaasi oo sheegtay in sharcigan cusub ee dawladda talyaaniga soo rogtay uu saameyn xun ku reebi doono dadka magangalya doonka ah iyo waliba dadka qaxootiga ku ah dalkaasi dad badan oo muhaajiriin ayaa sanad walba gaara dalka talyaaniga haddaba faasi aan faahfaahin dheeraad ugu ogaano ayaa waxa wariyaha BBC-da Cabdifataax Ibrahim Cagayar uu khadka taleefanka kula xiriiray Shukri Saciid oo ah wariye degan dalka talyaaniga waa ugu muhiimsan waxa kamida in sharciyada bini'aadnimada dadka loo siin jiray oo labada sano ah horta waa laga taqalusay waxa kale oo la dheereeyay dadka la soo tarxiilo meelihii lagu hayn jiray ugu badnaa waxa lagu hayn jiray 900 maalmood hadda 480 maalmood baa laga dhigay waa la dibiyay waxa haddana lacag fara badan oo 500,000 euro ah wasaaradda arrimaha gudaha siisay oo dadka lagu tarxiilayo sanadka soo socda oo 2019 1,000,000 lacag ah oo loogu talagalay tarxiilka waxa kale oo wax laga qabtay sidii protection-ki dadkii la siin jiray oo sidii loo siin jiray qaabkeedii ba la bedelay wadamada waxay qiyaaseen ayagu ay yihiin inay safe yihiin oo dadkoodu aysan waxba u baahnay waxa la wixii wadamadaas kamida ay safe-ka ku sheegayaan ayagu inaan xataa lagala noqon karo oo la dacweyn karo kuwii sharci haysta oo laga ceshan karo in protezione sussidaria wax la yiraahda talyaanigu bixin jiray kaas ay ka saareen kan international kana hadduu qofkaasi uusan xaq u lahayn laga celin karo inaan qofkii dembi gala oo waddankan hadduu dembi ka galo inta processku u socdana laga joojin karo haddii uu xataa qaatayna laga soo celin karo mar haddii shuruucda noocaas baarlamaanku meel mariyay maxaa ka dhalan kara waxaa ka dhalan kara dhibaato weyn oo caqabad ku noqon karta dadkii horta meelaha soo dhaweynta la geyn jiray oo hadda iska joogay oo ayagoo humanitarian ku joogay oo sugitaan ku joogay oo qaabab badan ku joogay looma ogola waxa weeye haduu qofku uusan humanitarian oo international ahaysan meelihii soo dhaweynta ma joogi karo waa laga saarayaa jeentaradii waa laga saarayaa dadkii dariiqay ku soo wada dhacayaan dibaata imaanaysa dadkii kale kumuunkii soo dhaweyn jiray oo integration-ka u sameyn jiray oo maamuli jirayna hawshii dawladda kale wareegtay waa la yareeyay aad baa loo yareeyay marka halkaasna caqabadaha kaima dhaqaalihiina waa laga jaray oo dhaqaalihi qaar badan baa laga jaray oo waxaa loo address gareeyay tarxiil mar haddii talyaaniga uu go-aanada adag ka qaatay dadka muhaajiriinta qaramada midoobay waa taarinta ka jawaabtay oo ay tiri walaac baanu ka muujinaynaa marka ma laga yaabaa in talyaaniga uu dib u eego shuruucda uu meel mariyay baarlamaanka
maya perché loome eegi karo talyaanigu cid kasta walaac ka muujisay laakiin waa baarlamaan xor ah waa wadan madax banaan baarlamaankiisa labada senaatadii baarlamaanka waa u codeeyeen waa la dhaqan geliyo waxa kaliya looga noqon karo xisbiyadan bidixda hadda waxay leeyihiin oo waxaan sameynaynaa referendum kaas haday sameeyaan oo lagu guuleysto taas kaliya lagu kansali karaa iyo in dowlad kale oo nooc kale ah intay timaado ay heshiiska bedesho si kale oo wax looga qaban kara ma jirin taasi waxay ahayd shukri saciid oo ah wariyaha degan dalka talyaaniga waxaa khadka taleefoonka dalkaasi talyaaniga ay ugu warameysay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayre haddii aan agno ciyaaraha maanta waxa dhacaya dhowr ciyaar oo ay isku arki doonaan kooxaha kala duwan ee markaasi Premier League waxa ciyaari doona Crystal Palace iyo kooxda Burnley Huddersfield iyo waxa ciyaari doona sidoo kale Brighton Leicester City ayaa gurigeeda waxay ku martay gelin doontaa Watford waxa sidoo kale maanta lagu wadaa inay wada ciyaaraan kooxaha Manchester City iyo waliba kooxda Bournemouth ayaa wada ciyaari doona sidoo kale waxa maanta Newcastle ay gurigeeda ku martay gelin doontaa kooxda West Ham United halkaasii oo ciyaar adag inay ka dhacdo markaas la filayo Southampton iyo Manchester United ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaaraha adag ee maanta Premier League dhacaya haddii aan agno dhinaca sida ay u kala horeeyaan dhanka dibcaha waxaa u horeysa kooxda Manchester City oo leh 35 dhibcood waxa ku xigta Liverpool oo ka liidan oo iyaduna markaas 33 dhibcood wadata Tottenham ayaa ku xigta oo wadata 30 dhibcood waxa kaalinta afraad ku jirta Chelsea oo wadata 28 dhibcood Arsenalna waxay wadataa markaasi 37 dhibcood imikana haddii taasi aan ciyaar heeyo gudubna waxa la sheegayaa in gudahan caalamka uu aad sare u kacay ay u kaceen kiisaska cudurka jadeecada iyadoo dad badan oo caalamka uu markaasi cudurkaasi soo ritay warbixin ay soo saartay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay muujinaysaa sare u kacay inuu gaaray gudahan caalamka haddii warbixinta hay'adda caafimaadka adduunka waxa soo akhrisay oo faafaytan inoo soo diyaarisay wariyaha BBC-da Yasmin Axmed jadeecadu waxay ka mid tahay cudurrada si degdeg ah u faafa inta badan dadka cudurka qaado saameyn xun ay u keentaa laakiin kiisaska aadka u xun waxay keeni karaan dhibaatooyin badan sida indho la'aan dhibaatooyinka maskaxda iyo dhimasho barnaamijyada talaalka ayaa laga hortagi karaa cudurka sida midkan ka socda xaruntan oo ku taalo Sierra Leone hase yeeshee warbixin ee soo saartay ururka caafimaadka ee WHO ayaa tilmaamaysa in cudurka jadeecada soo badatay gaar ahaan waxay ku soo bateen Latin America iyo Europe khubarada ayaa sheegaysa in burburka nidaamka caafimaadka sida dalalka Venezuela ay sababtay kor u kaca cudurka waxa kale oo kor u kaca u keenay wararka been abuurka ah ee ka dhanka ah talaalka sidoo sheegay Dr. Martin Reed waxaynu arkaynaa in xitaa wadamadii hodanka ahaa ay ku badanayaan cudurkan ee jadeecadu oo ku fidayo dadka dhexdiisa taasina waxay tahay mid ka timid iyadoo dadkii ay ka soo maageen xaggii talaalka iyadoo waalidkiina ay ka warwarsan yihiin waxa ku dhici kara marka caruurtooda la talaalo cilmi baarayaashu waxay warbixinta ku muujiyeen in cudurku ay wadamo badan si xun ugu dilaacay in ka badan 170,000 oo kiis ku saabsan jadeecada ayaa la soo sheegay sanadkii 2017 waxaana ku ziyaaday in ka badan 300,000 laakiin ururka caafimaadka ee WHO ayaa qiyaasaysa inay tirada dhabta ah ay ku dhowdahay 7 million wuxuuna cudurka dilay in ka badan 100,000 qof sanado badan dadka jadeecada qaada ayaa hoos u dhacay laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in isbedelka ay ku kooban tahay gobolada galbeedka ee Pacific saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay inay arrintan tahay niyad jab sababtoo ah waa cudur si fudud looga hortagi karo Yasmin Axmed ayaa ahayd warbixinta ayaa u dambeysay idaacaddu soo saaray Cabdiqaadir Yuusufana waxaan badaraad la socodsiinayaa tan iyo labada dhuhurnimo sida iyo nabad gelyo.